caawa waxaan sidoo kale u dabaaldegaynaa maalmahanba waxaa magaalada muqdisho ka socday shirkii golaha amniga qaranka oo madaxda qaranka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolkaba banaadir aan uga wada tashanaynay arrimaha amniga qaranka. waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo runtii nagu hogaamiyey shirkaas maalmihii u socdayna si saraaxad leh looga hadlay, iyadoo dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana uga mahadcelinayno sida ay maamulka cusub gobolka banaadir nagu soo dhoweeyeen iyo sida sharafta iyo karaamada leh ee looga dooday howlihii muhiimka ahaa ee horyaalay ee dhanka amniga, iyo sidoo kale iyadana waxaa fursad loo helay in looga hadlo arrimaha siyaasadda loo dhan yahay oo ay ka mid ahaayeen dib u eegista dastuurka, doorashooyinka, federaaleynta dalka iyo sidii kheyraadka dalka loo qaybsan lahaa. marka runtii kulamadaas waxay ahaayeen kulamo, waa kulankii ugu horreeyay aniga aan ka qayb galo anigoo matalaya shacabka caasimadda dalka iyo gobolka banaadir, waxayna farxad weyn ii ahayd inaan shacabka gobolkan ku matalo, islamarkaana aan uga mahadceliyay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda qarankaba sida niyadsamida leh ee runtii looga hadlayay arrimaha masiirka dalka, sida ay uga go'an tahay dhammaan madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada in dalkan la gaarsiiyo hal cod iyo hal qof doorashooyina. arrimahaasoo dhan aad dareemi kartaan ahmiyad gaarka ay leedahayna waxaa meel laysla dhigay laguna heshiiyey in horena loo sii anbaqaado. arrimihii amnigana aad arkayseen laga soo saaray warmujeedkii. waxaa kaloo iyadana shirkan uu aada uga duwanaa shirarkii hore. waxaa lagu saxiixday heshiis oo taariikhi ah oo ahaa sidii loo qaybsan lahaa kheyraadka kalluumaysiga dalka oo ah runtii kheyraad ummadda soomaaliyeed ay leedahay meel walbay joogto. madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadana waxaan uga mahadcelinaynaa sidaas niyadsamida leh ee lagu heshiiyey, layskuna afgartay in kheyraadka ummadda soomaaliyeed ay leedahay la wada wadaago, shacabka soomaaliyeedna loogu adeego. tan oo fursad siinaysa in dadkan oo ahaa burcadda ah ee kalluunkeenna sida sharci darrada ku kalluumaystana inay arkaan dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii iyo gobolkii banaadir oo ku midoobay sidii dadkaas laysaga dhicin lahaa burcadda usoo jeesatay inay kalluunkeena xaalufiyaan. taasna waxaan rabnaa shacabka soomaaliyeed inay u arkaan heshiiskaas inuu yahay mid taariikhi ah, noo horseedaya in aan kheyraadkeennii difaacanno, isla markaana kheyraad ummadda soomaaliyeed leedahayna u yahay oo aan wada wadaagno. intaas kadib shacabka soomaaliyeed ee degan gobolka banaadir, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada aada baad ugu dharagsan tihiin. shacabkan waxay soo mareen taariikh kala duwan, marxaladihii 27-kii sanana mid laga sheekeyn kara maaha. waxaa la soo maray marxalado, marxalad walbaba ay aada uga sii dhib badneyd. dadka intooda badan ay magaaladii laga barakacay oo la tegay tredishe. waxaa la soo maray dagaallo hogaamiye kooxeedyo, waxaa la soo maray dagaallo kale. arrimahaasoo dhanna maanta waxaa muuqta ifafaale ummaddii soomaaliyeed iyo midnimadii iyo wadajirkii ay shacabkan weligood ku taamayeen, dhib walbana usoo mareen, adkaysina u sameeyeen, dabar adeegii sameeyeen, maanta in ummadda soomaaliyeed taa meeshii kusoo hirsan lahayd caasimadoodii. marka waxaan leenahay shacabka soomaaliyeedna madaxweyneyaal aada bay idiin soo dhoweynayaan, aada baan idinkaga raalli nahay. magaaladaana waxaa ka go'an inay ka shaqayso weligeedna horseed u ahayd ummadda soomaaliyeed midnimadeeda, wadajirkeeda iyo muxuu ahaa wada shaqaynteedaba. mar kale aada iyo aada baan idinkaga mahadcelinaa. mudanayaalay mar weyn gobolka banaadir waa gobolka banaadir waa caasimadii soomaaliya. waxaan u malaynayaa taariikhdeeda inta aniga iyo inta igu filayay xamar kale ay arki jireen oo meeshaana waxaan arki jirnay la yidhaahdo magaceeda Vita Guerra oo Vita Guerra loohan jiray ayadii oo waxyadaaba ka nool keligeed intii aan arki jirnay, wax kaloo ka nool ma jiraan, waa baabaada. haddana waxaan rajaynaynaa oo ku guwaaminayaa guddoomiyaha gobolka banaadir in uu magaalada bacweynaha iyo carshaanta iyo tireedjaha iyo dooda jaha kala dagaalamo magaalada isku soo aruuriyo, in la sameeyo city plan magaalada gebigeeda oo waxaa deeqa buurka loolaya Angelotti iyo Hodon iyo Bondheere, marka la aruuriyo doodisayaasha iyo tireedisayaasha oo laga dhigo dabaqyo qurux badan, dadkoo dhan waa deegaysa, bacweynaha iyo kulli waa laga soo guuri doonaa. marka mudane guddoomiyaha wuxuu ku guwaaminayaa inaad raadisid city plan inaad samaysid, arrimahaasna
dowladda federaalka iyo annaga iyo cid kastaba inta la kaashatay waxaa loo baahanyahay shaqada inta labada hore loo qaado si magaalada loo aruuriyo magaalada nadiif noqoto magaalo fican oo qurux badan noqoto oo magaalooyinka adduunka la tartanto adiga intaasaan kuu mugaaminayaa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xaruntii gobolka banaadir oo magaceedu halkan uu ku yaalay inaan caawa joogno taariikh horeo dheerna ayna soo xusuusinayso ana hal eray baan rabaa inaan sheego magaalada muqdisho oo aan garanayna taariikhdeeda ahayd iyo quruxdeeda ahayd bilicdeedii waxaan garan karnaa maanta inaynu ka hadhnay wax badan oo aan horay ugu faani jiray waqtigii waaye waaye ahayd in badan oo caawa halkan fadhidana laga yaabo xamar oo dudunsan iyo inay arkeen ay moodayeen sidan inay ahaydba oo wariyeed bay sidan soo ahay inaan dib u dhisno gurigeenna aada buu fiicantahay waa shay fiican oo saxa waxaan rabaa dhismaha anigu magaalada la dhisayo inaan hal dardaaran ka idhaahdo dowladdu ha dhisto gurihii dowladdu ay lahayd ma dhex marmara magaalada muqdisho laakiin inta badan markaan dhex socdo guriga bilicda leen arkada waxaa lagu yidhahdaa ganacsada hebel baale waa carwo waa dukaan waa kan magaalada muqdisho dhulka dowladdu aada buu u badnaa waxaan rabaa dowladda gobernatooraha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli ay maanta inagala joogeen hala dhiso gurihii dowladda bilicda magaaladan waxay soo noqonaysa marka dhismihii dowladda ha dhiso laakiin marka aynu qof walba tiisa ka fakaro guryaha gaarka aan dhisno bilicda magaalada way kala dhinaanaysaa arrinta labaad ay ka dardaarmi lahaa caawa ay tahay madax badan oo gobolka banaadir u kala dambaysay oo halkan caawa fadhida mid walbana isagoo shaqo fiican u socotaa lin waqtigaagii baa dhammaaday waxaan odhan lahaa degad qandaraaska hala dheeray oo gobolkan iyo caasimadda xaaladeedu way adag tahay mas-uuliyiinta waqti ha la siiyo qorshaha ay dhigtaan ay natiijada ka dhalin karaan laakiin isagoo aad laba bilood joogin marka la yidhaha subaxa dambe warkaagi waxbaa ka soo noqday mid walba wuxuu isleeyay berri baa tegaysaa maxaad qabanaysaa xafiiskiisa xataa ma hagaajin karo ta saddexaadan kusoo gabagabaynaya waxay tahay waxaa aada looga hadlaa gobolka banaadir caasimadda maqaamka xagee laga haystaa horta reer banaadir waan ognahay horta nidoo reer banaadir uu yahay laakiin marka wax la sheegsheegay waxbaa afka laysu saar saaraayo mar waxaa la yidhaha madasha haysato oo mar waxaa la yidhaha baarlamaan baa jira oo sidana waxaan isleeyahay arrintaasi waa arrin dastuuriya dhowr goor horena waan ka hadalay in la qeexo maqaamka caasimadda gobolka waxa uu yeelanayo waa mid qof walba soomaaliya dan ugu jirta faa'iido ay u tahay in la dedejiyo sida hadda shararka ugu dambeeyey baanu ku sheegaynay arrintaasna aan la ysku xaxalamin baa doonaynaa anaana horgool waa inta ka shaqaynaysa waa hawl muhiima ay la tahay arrinta gobolka banaadira inaan isku xamalnaa degida dhanka kale caasimadii soomaaliya wey qof walba rakole xusuus gaaray ku leeda ana waxaan ka shaqeyn jiray bildhanka ku yaalo wasaaradda lacagta la yidhaahdo ma garanaysaa maasota waan garanaynaa marka seweekayd nooca ay ahayd quruxdeedii waxaa la oran jiray the pillow of the indian ocean pillowka ma garanaysaa ben idiin sheegi mayo waxaan xasuustaa nagoo sagaalka saxafaynimo saddexda dambe inta la ida ka nimaadna waxaan tegi jiray aan deganaa meel african fridge acter oo saddexda hameelnimo ay tahay oo cidaa ka baqaysa aysan jirinin oo waxa keliya oo muuqda aragtaa ay ahayd otootadii hameenkii socon jirta magaranaysaa iyo marashiid biyadii jadkan markan mukarama ka shaqeyn jirtay oo nadifin jirtay oo dhaqi jirta waa la dhaqi jiraa laamiga
dadku waxay leeyihiin ciidan tirada badan oo meel walba anafti la yaabo xagee ka timi kabaad gashato meesha la yidhaahdo liido aad u lugayso lacag ma jiri waagaas annagoo dee fakhra dad iska haya maana awood tagsi inaan qaado marka inaan lugayna weeye haddii basasku ay habeenkii go-aan kabaad qabtid oo iskaafada ah oo maanta soo lugjitaysatay iyagoo oo sidoodii ah oo quruxoodii ayaad gurigaaga tegi jirta xamar saasay ahay muhiimadda ay leedahay xamar waxaa weeye wejiga soomaaliya waa xamar refractionka qofka wejiga soomaaliya waa xamar xamar haddii hagaasanaato oo qurux badnaato oy caafimaado soomaaliyana waa caafimaadaysa laakiin xamar haddaysan qurux badnayn xamar hadday jiran tahay xamar haddaysan wanaagsanayn way dhib badan tahay soomaaliya inay ay wanaagsanaato wayna muuqataa oo hadda in badan oo soomaaliya yaanay nabad tahay laakiin xamar muhiimadaas ayay leedahay waa rajaynaya insha allahu way qurux badan tahay oo hadda waagi anigu aan joogo ra-iisul wasaaraha ahaa iyo hadda wax badan baa udhexeeya difrens baa udhexeeya marka way muuqataa ifafaano waa muuqdaa rajada waa muuqataa in halkaa laga sii wado qof walbaaba tarsan baa jooga marka anigu aan ahaa prime minister saaxiibkan marka wuu garan karaa wuu nagog horumarinayaa marka qofa meel buu gaarsiinayaa injineer yadiiso waa nin wanaagsan waa saaxiibka waa ila soo shaqeeyey waana isleeyahay waa ku habboonaa waqtiga iyada ah inuu meeshaan yimaado waana ku talinayaa inuu ku dardaaramaya niyad wanaagsan buu leeyahay nin wanaagsan weeye inaad la shaqaysaan horena aad u socotaan insha allah haddii ilaah yidhaahdo magaaladan oo ah muuqa waddanka waxaa suimaatinkan iyo xafladaanu ay u tahay caddayn horumarka dheer oo ay soo samaysay bini aadamka dabcigiisu wuxuu iska yahay wixii uu haystaba jeebka koru gashadaa wax kaloo gacanta usoo taagtaa waa loo baahan yahay inaan mar walba hore usii socdo laakiin xaqiiqadu waxay tahay muddo gaaban ka hor magaaladan xafladan haddii furin lagu tusi lahaa oo la dhihi lahaa magaaladani meeshaan ay ku dambayn doontaa waa la qariibsan lahaa ilaahay baan uga xamdinaynaa inta dhiman inuu noo dhammaystiro guddoomiyaha gobolka banaadir aada iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa inaad madaxdii dowlad goboleedyada iyagana aada casuumtay annagana aada madaxooda nagu casuumtay